madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka bilaha ah ee amniga maamulka Jubbaland, kaasoo ka qabsomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkan oo qaatay waqti fara badan ayaa intii uu socday waxaa si adag diiradda loogu saaray sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee deegaanada Jubbaland, iyadoo lagu guda jiro xilli doorasho, sidoo kalena ay fooddeen ugu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan. Golaha amniga maamulka Jubbaland ayaa intii shirku socday waxa ay bogaadiyeen howlgallada nabadgelyada lagu xaqiijinayo ee ay wadaan laamaha amniga, waxaana ay go'aamiyeen in la xoojiyo howlgallada si looga hortago falalka amni darro ee xilliyada qaarkood dhaca. Sicir bararka oo dhibaato badan ku haya qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Soomaalida, gaar ahaana kuwa deegaanada Jubbaland, ayay sidoo kale golahu ka doodeen, waxaana la go'aamiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan wax laga qabto sicir bararka hoosna loo dhigo qiimaha miciishada kala duwan ee hadda aadka u sarreeya. Markii uu soo ilaaday shuurkani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Jaamac Axmed Cali Joofane, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda shirka oo lagu soo koobay in ka badan 4 qodob, kaasoo inta ugu badan ahaa in laga shaqeeyo guud ahaanba howlaha amniga, iyo in sidoo kale la dhimo qiimaha la iibiyo noocyada kala duwan ee miciishada. Sicir bararka ka jira guud ahaan deegaanada Soomaalida ayaa waxa uu siyaabo kala duwan u saameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana Jubbaland ay ka mid tahay deegaanada sida daran uu u saameeyey sicir bararku. Waxaase shirku ay si kama dambeysa xubni ka qayb gala ay caddeeyeen in hadda wixii ka dambeeya dib u eegis lagu sameynayo. Idaar Usmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.